قدوميه قلها وكيل ده سومالي لان عبد الرساق خليفة أحمد ومدوين كي وقدم بيسي دباد ميرها ايا إرقوين دورا اسكسو دباد راي كواسي وكدونا ييدي بغصون نقشده مقالة ده هرقيسه يدو حكومة دونا اي هردك تشروضا عدد هلكي وكها يي سومالي لان ايا حسبق وضاني وكسو بحيدون ايا ان دبلو قسو عليو اساق او سميي ارمو قران كميل كدعكوا وسير هوري محمد نور عرالي دور يو قدوميها دبد ميركا هاي عبد الرساق خليفة أحمد محوكولان كودو دارانا إرقوين كوو إسكاسو دبادر أيو إيو جيتك وكليه هاي عبد الرساق خليفة أيو إنوار بحنتي أنكسو كوبين ملقيهي إيو ميسانكي أولاها حلك أو هايي أو أها كان صدحادي النظام كدولد نموية سومالي لان أو أول دبادان ايا مستر خليف وحا او نقضي لبا مدقليه دانا آنو او بدبادين او سومالي لانا وقتي كان حادر كا آن كسو نقون كارين سيدو كلم مقالة الله سعانو اوضه او ان مدا كسو قنانا وحا ساحادة كساري قبل قاسي سياسيين يسكو ديگان يهين لبا مدقليه آنو لنعنا او بدقابين ايو سيدانا كون نقضي ساقا او كلا دبقا ده مقالة النيروبي احارون تاه ودن كاكينيا ايا دالكا تركيكا halkaasii oo ay hore uga carabeen xulufadii ay isku aragtida ahaayeen ee bariga Sool iyo qalalaasa halkani ka taagnaa ku midaysnaayeen Nairobi na waxaa lagu bisleeyaa siyaasadda waddanka Soomaaliya gudaheeda ka socota taasii oo uu ku dadaalayay inuu galaangal ku yeesho hase yeeshee ila wareediyada warbaahinta xuquuqaal ay helayso ayaa waxa ay sheegayaan inay waxba uga suurto gelin arinta intaasi kadib na waxa uu iska soo daba diray laba ergo oo ay adag tahay sida xukuumadda Soomaaliland ay ugu dhaga jilicsanaato isagoo aan ka soo bixin shuruudihii ay hor dhigtay iyo sida oo kale meel ka dhici qaranka uu ku sameeyay oo uu raali gelin ka bixiyo imaatinka Hargeysa oo kaga xidhan shardiya adag oo uu ku luminayo taageerayaal badan ayaa waqtigan xaadirka ah u mara dhaaminaya wasiir hore duuro ay kulan yeesheen ayaa waxa uu ka dalbaday inuu uga ergeeyo xukuumadda Soomaaliland iyo golayaasha kuwaas oo waqtigan xaadirka ah si weyn ugu hawlan xildhibaanada muxaafidka ah inay xilka qaadistiisa sameeyaan hase yeeshee waxa jira xildhibaano tira yar oo taabacsan talaabo kasta oo uu ku kacayna ku taageersan tan erga ka horreysay ayaa jirtay oo uu soo diray Mustar Khaliif taasi oo madaxweynaha Soomaaliland uu hor dhigay shuruudo adag kuwaasi oo qarannimada Soomaaliland iyo midnimadeeda dan u ahaa Cabdiraxaaq Khaliif Axmed inuu ka soo baxo imaatinkiisa Hargeysana uu ku xidhan yahay rajadii maamulo samaynta bariga gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood oo kaliya iyo siyaasadii taxraydinta muddada ah ee uu qaybta ka ahaa ayaana waqtigan xaadirka ah rajadeedu ay gabaabsi tahay oo noqotay mid aan midh dhalayn tanina waxa ay keentay inuu Mustar Khaliif noqdo waqtigan xaadirka ah aad geed waayay oo uu iska soo daba diro ergooyin dhowra hase yeeshee ilaa iyo hadda xilka qaadisna laguma sameyn xukuumadduna may ogolaan inuu ka soo dego magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.